shacab ahaa ayaa ku geeriyooday halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qara xooggan oo duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ka ag dhowaa goobta ayaa waxay ku warrameen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee laga haga meelaha fogfog oo ka dhacay suuqa degmada Bardaale oo ay ku sugnaayeen dad reer miyi ahaa. Suuqa uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa ku yaala dukaamo maalmaha Jimcaha dadka reer miyiga ahi aad ugu adeegtaan, iyagoo ka yimaada deegaanno ka fogfog degmada, waxaana sidoo kale qayb yar oo suuqaasi ka mid ah lagu iibiyaa jaadka. Wararka ayaa intaas waxay ku sii darayaan in dhowr qof oo ka mid ahaa 10 ruux ee dhaawacyada ka soo gaareen qaraxaas ay xaaladooda caafimaad liidato, waxaana la geeyay isbitaalka magaalada si loogu dabibo. Maamulka degmada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan wari ka hadlin qaraxaas sababay dhimashada iyo dhaawaca ee maanta ka dhacay gudaha degmada. Xubnaha golaha ammaanka qaramada midoobe ayaa magacaabay guddi loogu talagalay in qiimeeyaan sida dowladda Soomaaliya ay ugu dabagashay in wax ay ka qabatay hubka sharci darrada ah si cunuqabateynta hubka looga qaado Soomaaliya. Guddiga oo ah mid madax bannaan ayaa warbixin ka keeni doona qiimeynta ay sameyn doonaan, sida waxaa warka ku sheegay waraysi uu bixiyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobe Ambassador Abuukar Beele. Soomaaliya muddo 30 sano ah waxaa saaran cunuqabateyn dhinaca hubka ah, waxaana danjire Abuukar Beele uu sheegay in guddiga la magacaabay bilaha soo aadan ay imaan doonaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo u kurgali doono heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxa hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ku guuleysatay inay la socoto hubka loo keenaya ciidamada Amison ee ka howlgalo dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya la siinaya lambar sareedka hubka si aan cid kale gacanta aysan ugu gelin. Toddobaadkan ayay ahayd markii golaha ammaanka qaramada midoobay ay muddo 1 sano ay ku kordhiyeen cunuqabateynta hubka saaran Soomaaliya, iyadoo walaac ay ka qabaan in hubka sharciyad darrada Soomaaliya soo galo.